maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Darood ayaa hortagay gudida joogtada ee golaha guutida Soomaaliland waxaanu xuquuran dheeriya ka siiyay hab nidaameedka shaqo iyo sida ay u shaqeynayaan ilaa hadda iyo qorshayaasha u dejisan mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyay wakaaladda biyaha Hargeysa ka shaqeynaysay sidii ay marun caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland u heli lahayd biyo ku filan isla markaasina ay la kaashanayeen wakaaladda biyaha Hargeysa hay'ado caalami ah iyo shirkado ay wada shaqeyn dhow leeyihiin wakaaladda biyaha Hargeysa waxaanay marayaha wakaaladda biyaha Hargeysa ku helinayay injineero ka tirsan wakaaladda biyaha Hargeysa waxana halkaasii uga warbixiyay marayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Darood xildhibaanada golaha guurtida ee Soomaaliland arna waxa weeye waa 9000 oo mitir kubig maalintii ilaa 4000 oo foosto hadhow waxaan filanaa inay gaadho ilaa 20000 oo mitir kubig 20000 oo mitir kubig marka mid ugu weyn waxaan yeelanaa infrastructure-kii biyo dhameystiran oo casri ah midda noo taalaan waxaan qonaysaa ballaarintii biyaha dhowtoole infrastructure-ka horta waxa uu waa infrastructure-kii biyuhuna meesha biyo fiican baa ku jira geedeeble iyo aagii sabab biyo wanaagsan baa ku jira marka in la sii ballaariyo ceelasha oo kooban mid system-ka lagu soo xiro taasina waa ta ugu yar laakiin infrastructure-kii dhameystirnaa ee lahaa nidaamkii biyo soo saarka oo dhan bayinkii magaalada gudaheeda magaalada dibadeed oo mashruuc ay imika qaybta pipe-ku ama dhuumihii biyaha soo qaadayay ay gabagabada ku dhowdahay 600 mitir ilaa 700 mitir wax u dhexeeya dhiman maanta halka shaqadii kale adkayd ee chamberskii halkii biyaha laga control engineer-ka ina faahfaahin doone ay dhamaantood gabagaboobeen amba waxa 72 ma hayeen laba mid ba harsan maanta la bilaabin so far 72 ka xabe sagbadii waa weynaa ee beebka laga control yeenba tir laqadii laba wan mitir xitaa wax ka yar bay sameeyeen waa dhaga oo wadankii noo tiino lama ogolade wixii explosive fiscal oo jira ee shaqada fuliyeen qaraxidi oo cuna qabateyntii hubka jirtay saarnayd Soomaaliland iyo Soomaaliya marka UN tuma aqbalaysho maamulka shaqadaana waxa gacanta ku haysa UN ta ku haysa inuu dowlad ahaan waxaanu leenahay in dabagalka ay la hubina iyaga ka warhaynta ciidda maamusha mashruuca iyo UN habitat ciidda xil saaratay hubinta tayada mashruucu waa shirkad Sharmalo loo yaqaan Fitna Water and Transportation cidda qandaraaska haysata waa shirkada Itoobiyaan oo loo yaqaan Awash oo kula jirta heshiis waxa loo yaqaan consortium ama iskaashi shirkad Faransiis oo loo yaqaan Felges Mazon wixii soo haray waxa haysta shirkada reer Soomaaliland oo qaybta dhismayaasha nidii sheegay ah marka waad qiyaasi kartaan Hargeysa gudaheeda oo yaani Hargeysa oo dhan la dhigayo beeb iyo kii waaweynaa kii yar yaraa barkado cusub la qodayo inoo garanayna arrimaha dhulkuna kaabad yar la dumiyaaba si xasaasi u tahay ama diirkii yaraa la jiraaba sida hawlihiisa yani aad ugu dharagsan iyo qaabka ay yahay maxaa yani nidaamkaas weeye ma qorshihiisu waa muddo 3 sano waxaanu aad ugu rajaynaynaa mashruucaasi inuu isagu noqdo yani mid si weyn u taabagala insha Allah Injineer Maxamed Farax oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Union Habitat iyo khubaro kale oo ka socota wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa iyagu halkaasii uga warbixiyay gudida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland halkaasii ugu soo bandhigay qaabka biyo gelinta caasimadda Hargeysa markaasii biyaha loo soo kordhiyo 3 ceelo cusub ayaan halkaa hore hadli ka sameeyay oo runtii aad u wanaagsan eriyadan shaqala la yiraahdo iyada lafteeda waxaan ka qolnay ceel eelka baabu ka qodnay tijaaba eelkaas isaga kaba si wanaagsan eeryada la yiraahdo Gedeble marka waxay ku tusaysaa eeryadaasi inay runtii biyo wanaagsan halka ay ku jiraan gabagabadii waxaa su'aalo la boobay marayaha wakaaladda biyaha Hargeysa qaar ka mid ah xildhibaanadii kulankaasi ka soo xaadiray waxaana su'aalahaasi mid uga jawaabay marayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Darood waxaad kordhisay lacagtii biyaha tan ugu dambeeyay wadanka qiimaha shilinka ee hoos buu dhacay hoos dhac ballaaran ayaa ku yimid qiimaha shilinka amba lacagta Soomaaliland marka la barbar dhigayo dollarka waxa taa weheliyay qiimaha shidaalka oo isaguna kor u socday 2 sano ka hor waxa laga yaabay foostada waxay ahayd dhowri 9.99 2 sano xitaa ma dhamaan sirmaan December 2016 dhowri 9.99 baad 4.99 dollar maantana 440 ay cagta saartay marka maxaanu kordhinay foosada biyaha waxaanu ku kordhinay ku shilin foosada biyaha 1700 hay'ad waxay noqotay 2900 shilin hudheelka xafada ku yaala ama meherada xafada ku taala weyn deyna bay leedahay hudheelki biyo uu helay 3700 xafadood waxay heli lahayn isaga qaatay asi kareen laakiin waxaan baahanahay wakaaladuna markay shaqada wanaajiso
oo ninkan acsada walaalkeena ay talaabo ka qaado deena anakana deena dana shaqaysan of course mushkilada waa weyn ama marku sharciiga shaqeeyo shan xilibaan baa ku imaan madaxa ku gooynaya Mr. Jamal Hussein Awowo Star TV Hargeysa.